waxaa jira dad badan oo PhD haysta oo aan macna lahayn waa xusi kara laakiin ma rabo inaan inta ka sheego mas'uuliyadda ugu sareeya dalka ayaa ugu horeeya een waa muhiim marka in qofka uu yahay qof macna leh jaamici ah master inuu haysto waa muhiim khibradiisana lagu tixgeliyo iyo gudiga tacliinta sare lama hoos geyn karo wasiirka wasaaradda maxaa yeelay wasiirka waxbarashada waxa uu hubin ka yahay sida uu xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur sheegay mid ka mid a jaamacadaha ama boorka jaamacadda simat sidaa darteed waxa uu guddigu u adeegsan karaa sifo aan sharci ahayn mana u cadaalad fali karo jaamacadaha kale marka go'aan ayaan dhaweyd uu gaarayna wuxuu iska horkeenayay waalidiinta ardayda iyo mas-uuliyiinta jaamacadda mudanayaal anigu waxaan qabaa meelmarinta sharcigan dad gaar ah ayaa si gaar ah ayaa waxaa u wata wasiirka wasiir faarax si aan magac dhabo wasiirku wuxuu rabaa inuu jaamacadaha dalka macnaha ku qabsado oo jaamacadaha dalku ay noqdaan oo laba jaamacado keliya waxaa muuqata ujeedooyinka heshiiska markaad akhriso qodobka tobanaad ilaa qodobka sagaal iyo tobanaad waxa uu samaynayaa sharci wax u eg oo jaamacadaha dalka sidii la doono la rabo in loo maamulo iyadoo aan maqlayno in waddanka uu yeelanayo jaamacadda ummadda iyo jaamacadda simad oo labadaana marka ay noqonayaan public private partnership marka sidaa darteed waxaan qabaa inaan doodiisa aan la sii wadin wasiirka iyo wasaaraddaba lagu celiyo sharcigan maadaama uu ka hor imaanayo xeerkeenna xeerka golaha sidoo kalena xeerkii dhowaan baarlamaanku meel mariyey muxuu ahaa mamnuucayay inaan la keeni karin golaha haddii marka isku day kasta sidaan loo keeno guddiyadana loo wareejiyo dan macnaheeda waxay noqonaysaa wasiirka maanta ayuu joogaa marka madaxweyne xasan sheekh uu tagana wasiirka soo socda oo nooc doonaba ha ahaada inuu laalo sharcigan ugu dambeyntii waxaan rabaa waxaa la yaab leh haddana waxaa bilowday dhaqan qaar ka mid a wasaaradda internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ay nala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah